iyadoo ay muddooyinkii u dambeeyey abaaro baahsani ka jireen gobollada bariga somaaliland ayaa 12 gaari oo siday raashin loogu talagalay in loo qaybiyo 12 kun oo qoys oo ku nool gobollada bariga somaaliland ay ka jiraan abaaraha baahsani ayaa soo gaaray magaalada bircow deeqdani raashinka ay soo direen dowladda turkiga ayaa waxa uga horreyntiiba ka mahadnaqay bareesaabka gobolka togdheer ilaahayna uga baryay inuu addoomihiisa u shubo raxmaadka eebbe waxaa caawimadii ka timi walaalaheena dowladda turkiga ayayna soo gaarsiiyay waa dhammaan raashinkii gobollada bari hadday tahay gobolka tukdheer hadday tahay gobolka daadmareer hadday tahay gobolka buuhoodle hadday tahay gobolka saraar hadday tahay gobolka sool hadday tahay sanaag intaba raashinkooda halkan uu ku dhanyay wuu istaba socdaa raashinkaasi noocyo kala duwan buu isugu jiraa waxaan halkan ku qaybinaynaa inaanu ku kala qaybinoonu cid walba gobol kastaba u dirno raashinkii uu lahaa ayaan halkan isugu nimi waxaananu uga mahadcelinaynaa dowladda turkiga oon ahayn markii ugu horreysay raashin soo gaarsiisa dhowr jeer horena soo gaarsiisa dhinaca kale waxaa ka hadlay wasiirka dib u dejinta somaliland mudane cali siciid reygal iyo wasiirka wasaaradda deegaanka somaliland marwo shukri xaaji bandare ayaa waxay si wada jira uga warameen deeqdan in raashinka ee loogu tala galay gobollada bariga somaliland ay ku habsatay abaar baahsani ilaahay ha inaga jabiyo mar labaadka raashinkan caawimad ah oo dhan 5,000 oo tan oo ay dowladda turkigu ugu deeqday bulshada somaliland maanta waxaa guddiga abaaruhu ay soo rareen oo soo daayeen qaybtii ugu horreysay oo lagu soo hormariyey gobollada bariga tiradeesuna ay dhan tahay filaya inay dhan tahay 22,000 oo qoys waa wax dee ilaahay mahadii mar haddii marba dadkeena tabaalaysan ama muslimiin ahayna caawiso ama dowladda hayna caawiyo ama dowladdu ha caawiso ama dadkeena shacabka iyo hay-adaheenu gacanta ka geysteen runtii waxaad arkaysaa in dadaal fara badan bulshadeenna marka ay abaar ku dhacdo ama ay dhibaataysan tahay loogu jiro taana cid kasta oo gacan ka geysatay dhammaantoodba aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin waa unaga mahadcelinaynaa in ilaah iyo maalinta abaartaasi bilaabantay ay la barbar taagan yihiin hiil iyo hooba dadkooda ay abaaruhu hayaan waxa weeyaan waynu arkaynaa dhibaatadayna haysatana waynu arkaynaa waxaasina waa cimiladii isbedeshay isbedelka weyn ee cimilada ku dhacay ayaa inagu dhacay tiina waqti kasta anagu ka wasaarad ahaan dadka intaa waa u sheegayna halaga diyaar garoobaanu leenaa marka waxaynu u baahan nahay inaanaynu mar walba odhan waa abaara inaynaanu abaartii waxaasaynu kaga talagalnay ku talagalkeeda inaynu yeelano haddii aad la yidhaahdo dowladduna dadaal fara badan bay runtii ugu jirtaa waxaan se baaqa u dirayaa maanta waxaweyn hay-adaha caalamiga hay-adaha samafalka caalamiga ayaan u dirayna khadar cabdirasaaq saleebaan khadar hanad shabakada caalamiga ee dunag news magaalada bircow